بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ولله كحرا بيت كنغا جنان كنغا دار خير هرب لسنتا. الله ينبارك يا الله ينحفظ يمر البوجوكتان ولله نغا صوماليت نبض يبرواخو يبش بشكون ورادو انت نغا حنوصن إلى سبحانه وتعالى هنو عافية انت عاف ما تقبتنا عاف ما تقول الله سياديو الله ينبارك يا وقلا بيست خصو حيست خير يبرواخو ولكن اختو معانو ومر لوات يمر صدحات بأين له ان ميلو البو جوكتان نبت قليو يبرواخو خون وراد ما توحا كات لدونا ان شاء الله تعالى سحر كمده سحر دجرو ورده سحر المرشوش ايو على مديه سه على مدى ايو اللي يهي ايو سيدا الاسكي داويو وحاوي وسحر آد آد أولي بدن ومدفر بدن ملكة مرشوش كسحون وانقرة سحر مرشوش مخلة صوبية بعد تفريغ الأول أحد الأخرى ملكة سحر كان قفك وحوية لنا يا وحيالها تقرن سوحا كم ده قفك حنون أيو يا لنا يا لبدا اللغوت لبدا اللغوت إيو متغانا برر مذو كريل إيو ماشي أو متغانا مذو يالاتو حقيتان أيو باللاوية مرمر عقار أيو نقونيسا مرمر ومذوبانيسا قيبة كميدة اللغتة سحر كان مرشوش هذان أفصوماليكوس أفصومالي أيو وحاو أيو بوضا ميل ووضادين كرا بيال ميل ووشبي كرا meel aad jidka aad marayso ama gurigaada hortiis ayaa lagu dhigi karaa. Waxa weeye wax la daadiyay weeye marshuush, waxa weeye waxyaalaha lagu garto oo ugu daran oo ma taqaanay inuu qofkii isxoqo xuqitaan fara badan, inuu qofkii jirkiisa qurxanaa ama lugiisa qurxanaa ay isku bedelaan nooc kale, qofkii ood aragto sigisaana iska dhigaynin ama maanta dhan ku hayo waan meesha xuqayo noocyadaas kula markaad aragto waxaad ogaanaysaa qofkaas in uu hayo ama ay ku dhacday waxa loo yaqaano sixir al marshuush. Wuxuu qofkii yeelanayaa cabsi, wuxuu qofkii yeelanayaa gurigiisa u dhibsado iyo cabsi iyo waxyaalo oo gurigiisa uu ku arkayo sida baraanbarada jiirka saraasiirta quraanjada waxyaalahaas oo dhan guriga darbigiisa oo mataqaanaay uu ku arkaya dadilaac cod uu guriga ka dhex maqlaayo gurigii oo meel uu ku raaxaysta aan noqonaynin cabsi xagga sariirta ama xagga goosha oo ninka uu ka cararayo ama qofti ay ka carareysa labada qof oo laba meel kala seexanayo sixiru marshuushka waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah waxyaalahaasaa ka mid ah. Maxaa looga baahan yahay marka? Waxaa looga baahan yahay qofka inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiro, ilaahay tala saarto, caafimaadkana rabbi raxmaanka ahay. Waxay saaxiiradu suubiyaan joogteen iyo ku celin إن آد برب الناس إبر الفرق يقول والله آد كوعل عليسو آد جوكتيسو أيغا وحيسو بيان كوعل علين إي جوكتين سأي خاير العيان ناد عافي مادين أدينا محالة سو بيا كوعل علين إله سبحانه وتعالى سنون حريستي شهادتا عدو نمضى سوءك أي إله سبحانه وتعالى شنت الصلاة ويسول الله بنايا كذلك آدنا وجوكتو تاس وحي دليل أتامركا وحي دليل أتحشن تأسرادات إن أي جيران إن أي متقانا دعيسو إن أو متقانا شهادين تي مرول بو أي نيقولي سنكرين رب العالمين كا ونوغر جارة إله أضام هانسكال مركو حاسو بنا يساعد جوكتين يكو علين بلب الناس بلب الفلق قلو والله فاتحة أيد كرسي بات كو علين يساعد واند جوكتين يساعد إلهي بتقول سوانا نساء وحيالها ما تقانا ودونيك عافمات كرنا يضمري ساح
sidii inaad biyo qaadato ood biyo cabto, qaarna aad lugaha iyo meelihii marshuushka uu ku dhacay, leanno marshuushka wax la daadiyey wey, ama bur ha ahaado ama biyo ahaado ama wasaqal ahaato, soo maad garan. Lambarka kale waxaa weeye waa inaad sabarto wey, oo waxaan mataqaanaa go-aan aad la imaado ilaahay subxaanahu watacaala, waxaanu kuu qoray dembi dhaafna kuu yihin. Xataa nabi sa slam wuxuu yidhi qofka muminka qodaxda duraysa hata ajir baa loogu qoray hadduu ku sabro. Meelaha mataqaanaa ku xanuunayo waa inaad biyo kulul oo mataqaanaa cusbo aad ku hagaajisay, in weli cusbada la dhaho milixu sakhri la dhaho, waxaa weeye tan dhulkanaga soomaalida ka baxdo oo originalka waayo, ama labataqaan loo yaqaano cusbada kinyojiga, taas aad mataqaanaa iyo biyo kulul aad ku dhaqdo. Waa inaad joogtayso meesha xanuunayso, in aad mataqaanaa saliidaha zaytuunka iyo xabasooda isku darto ood mariso, waa inaad dhegeysato ruqya sharciya ruqya sharciya wattabacuu maa tatlu shayaatiin iyo aayaadka sixirka. Zayt zaytuun iyo xabati sawdaa waa inaad meesha shan jeer maalintii aad mariso. Qustul hindi iyo mataqaanaa qaado oo qustul hindi ah, iyo qaado oo mataqaanaa xabati sawdaa oo iyadana buda ah, ayaad isku daraysaa, saliidaad ku daraysaa, iyadana waad marinaysaa. Laba qaado ayaga ka midana biyaad ku cabbaysaa subax iyo habeenba. Waxaad akhrinaysaa ducadan oo ka sugnaatay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam: as'alu allaha alcadiim raba alcarsha alcadiim an yashfiyanii. As'alu allah todoba jeer ayaad ku celinaysaa: as'alu allaha alcadiim raba alcarsha alcadiim an yashfiyanii. Waxaa weeye allaha weyn baan weydiisanayaa oo carshiga weyn iska leh inuu icaafiyo. As'alu allaha alcadiim allaha weyn baan weydiisanayaa, raba alcarsha alcadiim ilaahay baa wax walba ka weyn. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar min kulli saaxirin wa saaxira. Ilaahay baa ka weyn saaxir walba iyo saaxirad walba. Qalbigaada geli oo ku celi inuu ilaahay subxaanahu watacaala shaydaan walba iyo xasid walba iyo shirci shaydaan dhan ilaahay ka weyn. Waxaad ku celisaa bismillaahi bismillaah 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 saddex jeer. Todoba jeer waxaad leedahay acuudu binafsii, uciidu baad leedahay, uciidu nafsii bicizati illaahi waqudratihi min shari maa ajidu aw xaadir. Uciidu nafsii bicizati illaah waqudratihi min shari maa ajidu aw xaadir. Uciidu nafsii waxaan maga gelinayaa naftayda bicizati illaahi ilaahi subxaanahu watacaala cizadiisa iyo sharaftiisa, waqudratihi awooddiisa, min shari maa ajid waxaan dareemayo, aw xaadir haddana aan ka magangelayo. Todoba jeer أعيذ نفسي بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وهو حاضر. صدح جار ما كانت صور هذا بسم الله بسم الله بسم الله. تضوى جار يا وحال هذا هي أعيذ نفسي بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وهو حاضر. ماشى ما تقعنا يكو حنون يسو أياد ما تقعنا مسك الأسود مسك الأسود وأمسو صورا يا waxaad ku akhrinaysaa aayadaha sixirka, aayadaha jinka, aayadaha caafimaadka oo ah unazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin ayaad ku akhrinaysaa. Kadibna miskul asadkaas ayaad meelaha ku xanuunayo marinaysaa. Miskul asadku waa geed aad iyo aad iyo aad iyo aad u baraka badan, geedo fara badan ayaa jiro. Waxaad kaloo suubinaysaa oo u dambeeyo oo mataqaanaa aan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka labada lugood oo mataqaanaa inta badan suxul marshuushka loo isticmaalo, in aad mataqaanaa geedka la dhaha kaafuurka iyo miskul aswadka aad isku darto, halkaas aad mataqaanaa aad ku dihaan ku suubiso, intaas saliid ku darto, waxaad ku akhrinaysaa ood ku afuufaysaa qur-aanka. Bismillah بسم الله قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. وصص اوفو فيسا ولا فو فيسا وحات كلو سوبينسا دردانك او دنبي وحا ويو
inaan ma taqaanaa suubisa xijaamo. Xijaamo waxaa weeye toobitaanka, waxaan nagu naqaano maalmaha la toobayo waa bisha hijriga ee bisha mataqaanaa caadiga noo dhalato ee 17-ka, meel ku qorto 17-ka 19-ka iyo 21-ka ee waad ku celinaysaa 15-ka beribo ee waad istoobaysaa beryahan. Toobitaanka waa la gadaa mataqaanaa bahalo oo furotuure ayaa la gadaa, kuwaas ayaad gadanaysaa, ayaa istoobayo cirbad yaree soo gadanaysaa, dhiig ayaad ka keenaysaa, marka dhiig ka keento ood meesha durduleliso ayaad koobkas ku qabanaysaa, dhiig badan ayuu soo nuugayaa, gurigaad ayaad isku xijaamin kartaa. Soomaadna garan way xijaamada way fiican tahay, waxyaalaha lagu buriyo sixiro marshuushka ugu fiican weeyo. إلهي سبحانه وتعالى أمدي السائلة ها عافية سي شرقر أدال على الخير كفاعله ولا لها المسلمين تي الله ينبرك ويو أود بان سي أسي جاران سيدة وناكسن أود نرشا قيسان أد أيان إنكيغم هاد عليننا قف والبن إلهي سبحانه وتعالى ما ضيع عايو وناك يخير صوبيو أنغنا خير كاس إنا المتغين لو ذغنا يانا أو تلقلني الله ينبرك يميل والبوجوك تنبر الله ينحفديو inta naga xanuunsanaa noo caafiyo, inta mataqaana caafimaad qabtana caafimaadka waa la usiyaadiyo, inta mataqaana saxda tafriiq iyo saxda marshuush loo soo biyeeyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafimaadka u soo celiyo. Baarakallahu fiikum, assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.